بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسان لغا استيال ميلو الباجوغتان هلقاني واكي انان كسو دواد اغوض بدا ورركان ديهن نمان تكو دوغو واوين محكمة قبل كبنادر وامرتي ان انقسنا الدولة لغا بحين كرين لعبتي امارات كعربت لغو قفتي قرون كآذن عدي رئيس الوزراء الرابل يوفده قامين يوم مانتو وام بحيد الكيسو تقا امارات كعربتا ciidamada dawladda oo dib u qabsaday deegaanka ka tirsan magaalada Dhuusamareeb oo ay dhawaan dagaal kula wareegeen Al-Shabaab. Xildhibaanka mid noqonaya baarlamaanka 12aad ee dalka oo maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xubnaha ka tirsan guddiga doorashooyinka ee Fayd oo Johar u tagay ka qaybgalka doorashada golaha shacabka oo berri ka bilaabanaysa magaaladaas. dowladda Kongana waxay gacanta ku soo dhigtay xubin sare oo ku eedeysan al shabaab nimo oo madaxiisa la dul dhigay milyan lacag ah dagaal u dhaxeeya Daacish iyo Kurdiinta Syria oo ka socda waqooyiga Syria iyo madaxweynaha Yuhuuda oo booqashadii ugu horeysay ku tagay dalka Imaaraadka Carabta u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena markala duhur wanaagsan dhageysiyaal waa xad 7 bisha koowaad ee January sanadka 2022 warkeena duhur Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa soo saaray Burhaandiin Faarax iyo anigu ah Farxi Hussein Cali ayaan si wada jir u soo jeedinaya markana ku soo dhawaada dhageysiyaal warkaasi oo faafasan ayna ku bilownay warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu amray in qasnada dawladda aan laga bixin karin lacag malaayiin dollar ah oo Imaaraadka Carabta looga qabtay garoonka diyaaradaha Aden Cade ee magaalada Muqdisho waxa warkan la socday istuudiyahan la jooga Hussein Cabdulla Maxamed Wariye iyo Hussein soo dhawow ee amarkan maxkamadda ka soo baxay maxaa si gaar ah loogu cuskaday Burama maasan tahay warqadan oo ku taariikhaysnay shalay oo 29ka bisha January sanadka 2022 ah ayaa maanta la shaaciyay maxkamadda gobolka Banaadir waxay xaqiijiyeen in taa warqad sax ah oo xafiiskooda ka soo baxday sababtu waxaa lagu sheegay in ay cuksanayaan warqad kale oo codsi ah oo uga timid xeer ilaalaha guud ee qaranka ujeedadu ay ahayd in ay maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saarto amar lagu xayiraayo lacagtii dawladda Imaaraadka Carabta ee Abriil 2018 lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aden Cade waxa ay maxkamadda gobolka Banaadir oo sheegtay waxa la farayaa gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya in aan qasnada dawladda laga saari karin lacagtaas oo dalka ku soo gashay sifo sharci darro ah waxayna dhantahay siday sheegeen 9 milyan iyo 600 oo kun oo dollar sida ku cad warqadda xafiiska xilalaha guud ee qaranka waxay sidoo kale sheegeen in lacagtan ilaa baaris rasmi ah lagu sameyn doono baaristuna ay soo dhamaan doonto inay qabaan amar ah ama ay maxkamaddu bixinayso in aanan laga bixin karin akoonka dawladda muhiimadda ama sheekadan waxa ay xambaarsan tahay waxay tahay maxkamadda gobolka Banaadir xaq ma u leedahay inay soo saarto amarkan su'aashu in la isweydiinayo taas weeye yeysa tahay in go'aannada noocan oo kale ah ama qaraarada noocan oo kale ay soo saaraan su'aashaas waxaa hor dhignay garyaqaan sare Muqtar Nuur Abukar oo hore u soo noqday ku-xigeenka xeer ilaaha guud ee qaranka sidoo kalena ah garsoore sare oo ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir marna soo ahaa la taliyaha dhanka qaanuunka ama sharciga ee madaxweyne Farmaajo waxaan rabaa inaan isweydiiniyo dacwo qawiya isdacweynayo su'aash taalo kuwaad mid labaadne dawladda dhexdeeda hadduu khilaaf ku jiro waxaa la yiraahdaa lagu xaliyaa dacwada maamulka oo maamulka ah dacwo maamul ah loo qaadaa oo loo kala qaadaa taana waxaa gasho maxkamadda sare ee dalka iyada dacwo maamulka oo hay'adaha dawladda dhexdeeda ay cabashooyin dhexdooda dacweynayaan asoo ka soo qayb galaya oo arrintaasi la dhexgelinayo gariiqaankii guud waayo dawladda dhexdeeda waxay qabaan qareen ay qabaan oo arrimaha dawladda dhexdooda xaliya oo dawladda difaaco haddii khilaaf jiro waa in gariiqaankii guud horta arrintaas uu soo galayo dacwo keenaa maxkamadda keenayo soo dacwooda uu dacwooya hay'adda dawladda waxa lidka ku ah laakiin dawladda dhexdeeda isdacweynaysa waa arrin la yaab la weeye sida ku cad warqadan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa ka codsaday maxkamadda gobolka Banaadir inay soo saaraan amar hakin lacageed xeer ilaalintu xaq ma u leedahay in maxkamaddu ka codsato kadibna maxkamaddu go'aanka noocan ah ay gaarto xeer ilaalinta sideeda waxay gashaa dacwooyinka ciqaabta
oo dacwo ciqaab ay gashay sidoo waa hay'ad ciqaab wey ma hay'ad civil ah arintan waa arin maamul wax laga hadlay waa maamul oo administrativo lacag maamule xeeradanti u soo dacwooday dacwo qabo wey yaa dacwo qabo madaxweynaha soo dacwoodo xeeradantu ku dacwoodo oo yiri ra'iisul wasaaraha dacweynay lacag ka sala xaniga horta waxaan rabaa in la isweydiiyo su'aasha ummada Soomaaliyeed nalba ay joogaan yaa dacwo qabo yaa soo dacwooday yaa xeeradantu dacwooday xeeradanti maxay tixraacda maxay cadeeymaysa maxaa way wax la xanibaayo horta wax la xanibaayo inaan ogaanaa la rabaa inay tahay dacwo maamule oo ma administrativo ay tahay hay'adtaas waxa ku shaqalay maxkamadda sariyada dacwadaas maamulka kale soo inay xaq u tahay in lacagtaas la bixin karo iyo inaan la bixin karin waxa laga hadlayo waa lacag ku jirto qasnada dowladda oo taalo bangiga dhexdeeda taalada sideeda hay-adii ayaa ra-iisul wasaare ayaa wuxuu leeyahay lacagtaas loo fasaxo iyo madaxweynuhu waxa soo qoro oo leeyahay lama fasaxi karo hay-adda dalkan waxa u sareysay hadda fulinta iyadaa shawaamiir iskale wixii fulin ku saabso madaxweynaha waa madaxweyne xil sharafeed weeye madaxweynaha wuxuu ilaalisaa keliya dastuurkaas waxa ku qoran laakiin wixii maamul operation oo wax la kala shaqeynayo oo wax la kala qabanayo golaha wasiirada ayaga u taala haddii lacag la xanibaayo haddii la sii daynayo iyada shaqadeeda tahay awaamiirta iyada ilan waa hay-addii fulinta operationkii waday dooniga ahaa maasanta marka waxaan leedahay ma jiro wax boos ah haba yaraatee oo qaanuun ku dhigayo oo uga banaan maxkamadda gobolka Banaadir doodan maxkamadda maafiri horta inaan isfahanaan rabaa maxkamadda gobolka iktisaas ahaan dacwo maamul ma geli karto dacwo maamul way wax laga hadlay dacwo maamul waxaa geli kara maxkamadda sare ee dalka sidaad maqlaysiin burhaanow sharciyaqaanka ama dadka qaanuunka bartay waxay qabaan inay qalad tahay oo haddaba warkan ku jiray muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada u xoogganaa ku milinka arrimaha siyaasadda soomaaliya ee hay-adaha garsoorka qaarkood oo ay maantaba ugu dambeyso sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa cadeed in muddooyinkii ugu dambeeyey isagana toos ugu xirnaa villa soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo qaladaad badan oo dhinaca dowladnimada ama ilaalinta dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla ayaa muddooyinkan aada u badnaa waxay dad badan tan u arkaan inay tahay wax aada aan ugu fiicneyn dhinaca dowladnimada sidoo kalena dhibaato ama doodo kale oo culus dalka gelin karta aad iyo aad u mahadsantahay xuseen wixii warar ah ay kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii alla weydmo ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka isutaga imaaraadka carabta cali cilmi salaad ayaa ka waramaya ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho waxa uuna ku sii jiraa dalka imaaraadka kaas oo uu martiqaad rasmi ah uu ka helay socdaalka ra-iisul wasaaraha ee imaaraadka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee mas-uul heerkiisu sarreeyo oo ka socda dowladda soomaaliya uu ku taga dalkaas tan iyo sanadkii 2018 xilligaas oo ra-iisul wasaarihii hore xasan cali qeere uu safar ku tegay dalka imaaraadka todobaadii kadib waxaa xumaaday xiriirkii labada dal kadib markii dowladda soomaaliya ee garoonka aadan cadde ay ku qabatay ku dhawaad lacag 10 milyan oo imaaraadku ay lahaayeen kuwaas oo imaaraadku ay sheegeen inay u socotay safaaraddooda muqdisho ra-iisul wasaaraha ayaa horraantii bishan imaaraadka carabta ka raaligeliyey dhacdadaas isaga oona ballan qaaday in dib loogu celin doono tallaabadaas ayaa irdaha u furtay inuu dib caadi ugu soo laabto xiriirkii labada dal ra-iisul wasaare maxamed xuseen roobe waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa dowladda isutaga imaaraadka carabta waxaana diiradda lagu saarayaa dib u soo nooleynta xiriirka labada dal iyo xoojinta iskaashiga u dhexeeya soomaaliya iyo imaaraadka wadahadalladan ayaa lagu soo qaadi doonaa sidoo kale arrimaha la xiriira xaaladda soomaaliya gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo dad badani ay qabaan in imaaraadka uu doonayo inuu garaangal xoogan ku yeesho si uu fursad ugu helo dhismaha dowladda cusub filla soomaaliya waxay walaac xoogan ay ka qabtaa safarka uu ra-iisul wasaaraha uu ku tegay imaaraadka maadaama xilligan ay tahay xilli doorasho booqashada ra-iisul wasaare rooble imaaraadka carabta ayaa la aaminsan yahay inuu safarkiisu ku soo aadayo xilli khaliijka geeska afrika iyo badda cas ay ka abuurmayaan is-xulafaysi cusub iyada oo shalay imaaraadka uu tegay ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed halka maalmo kasii horreysana imaaraadka uu tegay madaxweynaha masar cabdifataax asiisi ciidamada dowladda ayaa dib u qabsaday deegaano ka tirsan magaalada dhuusamareebe ee gobolka galgaduud halkaas oo dhowaan dagaal kula wareegeen dagaalameel ka tirsan ururka al-shabaab wariyaheena xasan axmed maxamed ayaa warkan inoo soo diray
ciidamada amaanka dawladda federaalka ee ku gumduwaya gudaha ogolay dhowr deegan oo qayb ka tahay deegaanka Sanadhoqo maalmo ka hor ay ku agdagaalameen ciidamada amaanka dawladda federaalka oo gal military ka helay ku gumduw iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Sanadhoqo oo ku dhawaad 20 km dhanka bari kaga beega deegaanka Eelheere ee gobolka Galgaduud ayaa in muddo waxa ku sunaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxayna halkaas ay tirdhow jir ay ka soo abaabuleen weerar ka geysteen deegaanka ka tirsan gumduw saraakiisha hoggaaminaya ciidamada amaanka dawladda federaalka ee ku galmudug ee maanta howlgalka wada ayaa warbaahinta u sheegay in ay gudaha u galeen deegaanka Sanadhoqo iyo tuulooyinka agdhow oo filisina ay ku lahayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayna doonayaan inay ku sii dhawaadaan deegaana horlay oo ka tirsan gobolka isla markaasna filisina xoogan ay ku lahayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab saraakiisha ciidamada amaanka waxay sheegeen in deegaanka Sanadhoqo iyo deegaana kale oo maanta ay galeen ciidamada amaanka ee ku galmudug laga wado howlgalmiin baaris si loo soo saaro qaraxyo ay suurgal tahay in Al-Shabaab ay galiyeen deegaanada isaga baxeen isla markaasna ay la wareegeen ciidamada amaanka dawladda federaalka ee ku galmudug ciidamada howlgalka ka wada koonfurta magaalada dhusan rabacsimada galmudug ayaa isugu jira militariga Soomaaliya bulis ciidamo kala duwan oo ka tirsan ku galmudug kuwaas oo maamul la soo dhaafay ku sugnaa meel u dhaxaysa deegaanka Sanadhoqo iyo deegaanka Eelheere ee gobolka Galgaduud waxaana halkaasii dagaal adag ay kula galeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada galmudug waxaa ku sugan saraakiil uu hoggaaminayo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya General Odwaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya waxayna maamul la soo dhaafay kulamo ku saabsan bilaabista howlgalka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaanada ku yaala duulaadka magaalada caasimadda oo galmudug ee Dhusamar Xasan Axmed Maxamed Radio Kulmi Cadaad xildhibaano ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulla ayaa ka wareysanay wararkii ugu dambeeyay ee gobolkaasi magaalada Baydhabo waxaa hadda ka socda doorashada kuraas ka mid ah baarlamaanka aqalka hoose ee dawladda federaalka Soomaaliya iyadoona 4 ka mid ah shan kursi oo gudiga doorashooyinka maanta ay qorsheeyeen in doorashadooda ka dhacdo magaalada Baydhabo magoor dhow la soo gabagabeeyey waxaana haatan socda kursigii shanaad ee gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ugu talagaleen in maanta ay ku qabtaan magaalada Baydhabo kaasoo sumadiisu ay tahay 177 waxaana ku tartamaya musharax Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka oo ah wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo musharax Abuukar Maxamed Qeyre sidoo kale kuraasta la doortay ayaa waxaa ku soo baxay Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay 185 oo ka mid ah golaha baarlamaanka federaalka Soomaali kaasoo helay codad tiradooda gaaraya 71 cod halka kursiga kale uu ku guuleystay Dr. Cabdirashiid Maxamed Nuur ilay kaasoo tartamay kursiga sumadiisu yahay 175 isagoona helay codad gaaraya 70 cod sidoo kale kursiga afaraad waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdi Maxamed kana ku tartamay kursiga lambarkiisu yahay 188 wuxuuna helay codad gaaraya 73 waxaana la filayaa todobaadkan soo aadan in gudiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ay u gudbaan magaalada Baraabe halkaasoo ka qabsoomi doonta doorashada 13 kursi oo ka mid ah baarlamaanka aqalka hoose iyadoona gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay sheegeen in dhawaan ay soo gabagabeyn doonaan dhammaan kuraasta baarlamaanka aqalka hoose ee taala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle Radio Kulmiye magaalada Baydhabo wariyahaana magaalada Baydhabo waa maasan yahay wixii warar ku soo kordhay doorashadaasi Baydhabo ka socotana waa la socon doontaa saaxiibyal hadii aan la idmo hadii aan igna markan Jowharna xubno ka tirsan gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa magaalada Jowhar waxay u tageen ka qaybgalka doorashada xubno ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee dalka oo doorashadooda maalinta bariya loo balansan yahay in magaaladaas lagu qabto Bashiir Cali Daahir ayaa warkana Jowhar nooga soo diray xubnaha ka socda gudiga doorashooyinka heer federaal ee soo gaaray maanta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa waxay yihiin kuwa u yimid magaalada Jowhar si ay goobjoog ugu noqdaan doorashada maalinta bari ee la filayo inay ka qabsoonto magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Kirshabeelle kuraastii ugu horeysay ayaa lagu wadaa in lagu doorto deegaanada Kirshabeelle gaar ahaan magaalada Jowhar taasoo gudiga doorashooyinka maamul goboleed Kirshabeelle ay hore u shaaciyeen kulamo ay leeyihiin xubnaha ka socda gudiga doorashooyinka heer federaal ee maanta soo gaaray magaalada Jowhar madaxweynaha dowlad goboleed Kirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe iyo gudiga doorashooyinka maamul goboleed Kirshabeelle kaasoo ay ka arisanayaan arrimaha doorashooyinka
dowlad goboleed Kirshabeelle dhinaca kale amaanka magaalada Jowhar ayaa si aad ah loo adkeeyay gaar ahaan hoolka doorashada ay ka dhacayso halkaas oo la geeyay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo baaritaan ka sameeyay oo ku aadan xaqiijinta amniga hoolka doorashada maalinta bari ah lagu wado inay ka qabsanto saraakiisha amniga ee maamul goboleed Kirshabeelle ayaa kulamo kale amniga magaalada Jowhar sidii loo adkeyn lahaa xilliga doorashada lagu jiro xilli haatan ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ay wadaan howlgallo amniga lagu sugayo kaasoo ay ka fulinayaan gudaha magaalada Jowhar iyo deegaanada hoosimada magaalada Jowhar ayaa si xoogan looga dareemayaa doorashada maalinta bari ah ka qabsoomayso taasoo kuraas ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee golaha shacabka lagu dooran doono Bashir Cali Daarraad iyo kulmiye Jowhar dowladda Kongo ayaa gacanta ku soo dhigtay xubin sare oo ku eedeysan al-shabaabnimo madaxiisana la dul dhigay malaayiin lacag ah Xasan Maxamed Awis ayaa ka warramaya dowladda Kongo ayaa gacanta ku soo dhigtay xubin sare oo ku eedeysan al-shabaabnimo oo dowladda Kenya ay horey malaayiin lacag ah madaxiisa ay u dilagtay mid ka mid ah dadka sida aadka loogu dandoonisa badan yahay ee dalkaasi Kenya oo looga shakisan yahay inuu ka tirsan yahay dhaqdhaqaaqa al-shabaab madaxiisana hore loo dulligay 10 milyan oo shilinka dalkaasi Kenya ayaa lagu xiray dalka Jamhuuriyadda Kongada Dimuqraadiga eedeysanahan argagixisnimada ku eedeysan ayaa waxaa lagu xiray dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo sabtidi waxaana soo qabtay mas'uuliyiinta maxalliga ee dalkaasi eedeysanaha oo ay warbaahinta gudaha ay ku sheegtay magaciisa Salim Rashid Maxamed oo loo yaqaan Jatora ama Turki ayaa la xiray kadib markii muqaal laga duubay isagoo ku sugan kuul tuulo ku taala wadankaasi sida ay sheegayaan wararka horudhaca ah ninkan ayaa ku wajahnaa dalka Koonfur Afrika iyadoo aan la ogeyn ujeedkiisa ninkan ayaa la filayaa in la dacwiyo ayaa la jiray ka hor inta aysan mas-uuliyiinta Kenya cadeynin in uu dhab ahaantii yahay kan ay madaxiisa ay duldhigeen malaayiinta lacag ee Kenyaanka ah bishii November 2022 booliisku waxa ay soo saareen liiska shan tuhmane oo argagixisnimo oo shabaab ku eedeysnaa kuwaas oo ay dowladda Kenya si aad ah ay u baadigoobaysay iyagoo madaxeedu dulligtay ilaa iyo 10 milyan oo shilinka dalkaasi Kenya mid kasta oo ka mid ah eedeysanayaashaasi waxay ka codsadeen dadweynaha inay iska amaba si iska wax u qabsa ay u soo gudbiyaan macluumaadka horseedi kara in la soo qabto raggaasi iyagoo sheegay in ay khatar yihiin oo ay hubaysan yihiin Jatora ayaa lagu soo waramayaa in loo raadinayo eedeemo al-shabaabnimo waxaana looga shakisan yahay inuu ku biiray kooxda Daacish ee dalka Mozambique Maxamed waxaa lala xiriirinayaa falal dambiyeedyo kala duwan oo ka dhacay magaalada Mombasa iyo qaybo ka mid ah xeebta Koonfureed waxaana lagu soo waramayaa inuu qorsheynayay in uu si dhumaalaysa uu ku soo galo wadankaasi si uu uga furiyo weeraro argagixiso ayay mas-uuliyiintu sheegeen kuwa kale ee liiska lagu daray waxaa ka mid ah Terfor Ngwiga, Muhammad Abubakar, Elgiva Buwere iyo Brigi Hayla kuwaasi oo aan wali la soo xirin booliska ayaa ku micneeyay Terfor Ngwiga oo loo yaqaan Idris Jamal in looga shakisan yahay in uu kal hore ku biiray Al-Shabaabta Soomaaliya isagoo intaa lagu darayba in uu qorsheynayay in si dhumasha inuu ku galo wadankaasi Kenya si weeraro argagixiso uga fuliyo qabashada ninkan ayaa ku soo beegantay maalin uu kadib markii safaaradaha Faransiiska, Jarmalka, Mareykanka ay soo saareen digniine argagixisa iyagoo uga digaya muwaadiniintooda in ay booqdaan goobaha dadka ay u badan yihiin mas-uuliyiinta Kenya oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa shacabka ugu baaqay in ay ka feejignaadaan iyagoo u xaqiijinaya in la adkeeyay ammaanka guud ahaan wadankaasi Kenya halkaad warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa xarunta dhexe ee shabakada wararka keenan magaalada Muqdisho markana aan eegno akhbaaraadkii caalamka dagaal u dhexeeya ciidamada kurdiyiinta Siiriya iyo maleeshiyada ururka Daacish ayaa ka socda magaalada Xasaaka oo ku taala waqooyi galbeed ee Siiriya dagaalka oo ka bilowday gudaha magaalada ayaa wararku sheegayaan inuu aad u xoogaystay diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa ka qayb qaadanaya dagaalka oo ilaa iyo xali warbaahinta gudaha ay sheegaysay in qaar ka mid ah dagaalyahanada Daacish ay isku dhiibeen ciidamada la dagaalamaya ee kurdiyiinta Siiriya dadka deegaanka ayaana la sheegay inay ka qaxeen magaaladaas ugu dambeyntiina farxiyay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa booqashadii ugu horeysay waxa uu ku tagay dalka isu tag Imaaraadka Carabta
isagoo doonaya inuu xoojiyo xiriirka yuhuudda la leedahay dowladaha khaliijka. Madaxweyne Isaaq ayaa la kulmayaa madaxda dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan dhexda sugaha boqortooyada Imaaraadka. Imaaraadka Carabta bishii hore waxaa booqday ra-iisul wasaaraha yuhuudda, inkastoo uu sidoo kalena sii maray dhowr waddan oo kale. Taasi waxay qayb ka tahay balaliya xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ah ee yuhuudda iyo dowladaha carbeed qaarkooda ay dib u yoglaleen muddo ay dagaalsanayeen kadib. Guud ahaan warka duhur waa iskala socoteen raadio kulmiye, maanta waa inaga intaa.